xaaladda magaalada laascaanood ayaa saaka degan inkastoo subaxii hore ee saaka la maqlay rasaas aan badnayn haddana jawiga guud ee magaalada waa uu degan yahay marka loo eego maalmihii ay dagaaladu halka ka dhacayeen dhanka kale waxaa socda dadaallo ay wado dowladda Itoobiya oo ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyada halka isku haya oo ah Soomaaliland iyo dadka deegaanka wararku waxay sheegayaan wafdi ka yimid Itoobiya oo soo maray magaalada Hargeysa halkaana kula soo kulmay mas-uuliyiinta Soomaaliland in ay gaareen magaalada Garowe halkaana ay shala galab kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC oo ka yimid magaalada Laascaanood waxay ka wada hadleen sidii xaaladda magaalada Laascaanood loogu soo dabaali lahaa nabad isla markaana xabada loo joojin lahaa afayeenka guddiga ay ka tashiga ee deegaanada SSC oo lagu magacaabo Cabdirsaaq Maxamed Xasan Falaalug oo BBC da u waramay ayaa waxa uu sheegay in wafdigaasi ay kala hadleen xaaladda Laascaanood isla markaana ay ka aqbaleen in xabada la joojiyo haddii uu yiri dhinaca kale ay ka hirgasho in xabada iyaguna ay joojiyaan waxa uu rajo ka muujiyay in dadaalladaasi ay hirgalaan oo xaaladda Laascaanood nabad lagu soo dabaalo magaalada Laascaanood intii dagaaladu ay ka socdeen dad badan ayaa ku dhintay kuwa kalena waa ay ku dhaawacmeen halka kumanaan kalena ay ka barakaceen oo xitaa ay gaareen gudaha dalka Itoobiya afayeenka guddiga ay ka tashiga Cabdirsaaq Maxamed Xasan oo qadka taleefoonka aan kula xiriiray ayaa waxa uu iga waramay bal waxyaabaha ay xoogga ku saareen wada hadallada ay la yeesheen wafdiga ka socday dalka Itoobiya shalay subax baanu garowanimi waxaanu u nimi ka socdaa Itoobiya oo dhexdhexaadin wada xagga Soomaalilandna ka yimi annagana halkan noogu yeedhay kaasaanu nimi shalayto wafdiga waad la kulanteen maxaad ka wada hadasheen waanu kulannay waa run shalay galab baanu kulannay waxay soo jeediyeen in xabad joojin la sameeyo sida ay nagu yidhaahdeenna waxay sheegeen inay isla soo qaateen Muuse Bisse iyo maamulkiisa ayna ku heshiiyeen arrintaas annaguna waanu u ballan qaadnay annagu awalba inaanan xabad ridayn baanu u sheegnay weerarna lagu ahaa haddii xabadda nalaga daayo annagu awalba wax ma ridayna haddana ridi mayno marka arrintaasi Garowe ayaad ku wada gaarteen laakiin halka dagaalku ka socdo waa Laascaanood ilaa iyo hadda marka ma qaadeen wax tallaabo ah mise ballanqaad oo keliya ayuu ku eg yahay warka ku aadan in dagaalka dhinaciinana aad joojinaysaan waanu aqbalay xabad joojintii horena waanu annagaaba u sheegnay waxaanu doonaa ummadayada inay badbaado oo dadka iyaga qofaltiga ah magaaladiisa ku soo noqdo taana waxay ku higelaysaa in ciidankan laga saaro deegaanka laga saaro lageeyo deegaankooda haddii markaa wada hadal iyo xaajo laysugu imanayo meel kasta oo lagu wada hadlayo iyo xaajo iyo wada hadal ama waxaa lagu heshiiyo ama yaa lagu heshiinaya diyaar baanu nahay laakiin waa in ay xabadu ka tagtaa gobolkan ay meesha dadku degan yahay wayna ka tagtaa weliba dhulka aanu leenahay ha tageen ma aha gobolka inay ka wada baxeen waxaanu leenahay oog ha tageen magaalada la yidhaahdo oog iyo caynaba waa gobolka Sool halkaa ha tageen halkaasay xabadu ku kala joogsan kartaa marka taama waxa ay tahay shuruud aad ku xiraysaan in xabad joojin la sameeyo mise waa soo jeedisan oo keliya maya shuruud ma shuruud ma aha laakiin waa sida keliya oo xabadu ay ku nabadgeli karto waayo oog iyo meesha la yidhaahdo iyo Laascaanood waxaa u dhexeeya ilaa shan magaalo oo baa u dhexeeya degmooyin iyo tuulooyina mid walba deegaankii bay ka mid tahay marka kacdoonku halkiisii unbuu ka soconayaa sidii kacdoonku halkaa uga socday oo Laascaanood uga bilowday buu haddana hadday tagaan adhcadeeya uga bilaabanayaa hadday tagaan maxaa ku dhahdaa tuulo samakaaba uga bilaabanayaa hadday yagoori tagaan uga bilaabanayaa gumays hadday tagaan uu ka bilaabanayaa waayo waa dadkii awalba kacdoonka waday iyo dadkii dadkooda la xasuuqay iyo kuwii Laascaanood ka qaxay halkaa wada jooga marka ma suurtoobayso inay xabadi joogsato wafdigan dhexdhexaadinta wada ee dalka Itoobiya ka yimid ma Itoobiyaan oo keliya mise waxaa la socda dowlado kale dowladuhu say u wada shaqeeyaan way badan tahay badan bay u wada shaqeeyaan si hoose iyo si guudba way u wada shaqeeyaan laakiin annaga cidda hadda noo timi waxay ahaayeen Itoobiyaan keliya xabad joojinta maxaa xiga marka xabad joojinta hadday dhaqan gasho sidii in marka wada hadalku waa sahlanaanaya waa la wada hadli karayaa marka waa in la xisaabtamo waa in dhibaatadii iyo khasaarihii meesha ka dhacay ciddii geysatay inay qaado lagu dhaqaabo rajo intee leeg ayaad ka qabtaan marka in dadaalladani ay hirgalaan isla markaana dagaal dambe aanu ka dhicin magaalada Laascaanood
أنا جو حاجة يجا بقولك بقول لنا عيجا هنا كهيل دشوا نبضو و و و و و ورشيننا وين دعسة ويا هاي مركا هذا وذا هذا الذي ولي مدين سعودان وفد جان مسوا سوق بجبو بينه أنت عيكو إكاين ما يا أنا جو شيني وفد بيني يمين واحد واحد يسوي ده أبي هاي ما هذا يتوب يده وضد ضد كان يقانا وخيره يقانا ودجان دجانو يقانا وواحد دعي أب وسردون كودي وملك فتشو ومالو البويح دعي يفعل البويح دعي ويؤبيهم وانا اسلق رفي وانا اسلق رني وانا اسلق عضرني وانا كل قبل انا وحي الى عرفتها وانا كل شقيننا وانا كل قرننا نكي مركة ورانا اسلق يكسوا بلعبين وانا كل قرننا بي الهدي horey xukuumadda Soomaaliland ayaa xabad joojin ugu dhawaaqday hase ahaatee xabad joojintaasi waxay u muuqatay mid aan shaqeyn oo dagaaladu ay sii socdeen waxana haatan laga dhursugaya bal dadaaladan socda iyo waxa ay ku dhamaadaan